salka ayaga soo saaran la wanbeen ku bedelanayna balaas 2 okay waxa la dhana 1 3 jeer isku dhufo waa 1 1 3 ku dhufo waa 3 en 1 3 noo dhufo waa 3 balaas 2 deena waxaanu noqon sentence maxay 6 bay noo samaysaa waxaanu haysanaa the point of contact ama horena the tangent ama horena the normal is perpendicular the point of contact is x to 1 y to 1 maxay y to 6 maxaa kala oran karnaa waxaan oranayna the normal is perpendicular to the tangent at 1 and 6 wuxuu normal ku tangent ka qotoma x to markay 1 tahay y to 1 tahay maxay 6 tahay marka qodobkiisu soo saar stepka labaad waxaan baadi doonaynaa wixii loo oran jiray tangentka waxaan soo qaadanayna select ka waxaan baadi goona gradient-ka waxaan soo qaadanayna select curve-ka y equal x cubic plus 3x plus 2 and derivative kan saarina derivative of y with respect to x is equal to 3 times halka hor galan waan qasoon 3 times 1 waa 3 san hor soo aragnay 3 ga mid ka jira waa 2 halka x jibalkayga waa 1 1 times 3 waa maxay waa 3 way dadna waxaan 1 key 1 ka gooy x power 0 waa ma laagta waa 3 ku dhufa waa 3 tuugana waa constant muxuu noqonayaa 0 bay noqonayaa hadaba maxaan dhahnaa x markay 1 laagtahay muxuu soo baxayaa gradient-ki halka x salaan baan ku bedelayna waa 1 times 3 times 1 square plus 3 equal 1 laba jeer isku dhufa waa 1 dadna 3 plus 3 maxay noqonaysaa 6 bay noqonaysaa een halka hadaba arday dul istaaga 6 ka soo baxay muxuu yahay in isweydiino 6 ka soo baxay wuxuu noqonayaa gradient curve ku noqonaya waliba gradient curve waa point ka waa meesha tangent ku ka taabanayo curve ka isla normal ku ka qoto waa point of contact weeyaan hadaba halkan waxaan ku arkayna mar hadan gradient curve